kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibyaal. Waxay la fadhiyaa alfanaan youtuber Kin CK oo showgiisa iminka maal ay ka harsan yihiin wax ka yar 8 saacadood, iyadoona 1 bisha lagu balasay inuu yahay habeenka CK iyo sidoo kale xidigaha Muqdisho oo ay qayb ka yihiin Kinarash iyo sidoo kale alfanaan Sharma Boy. Haddaba CK, maxaa ka cusub showgaaga? Run ahaantii showgeyga waa run saa u sheegtay, waqti yar oo kooban ayaa ka dhiman. In intan ka hor way fiicnaad in aan soo shaacino, in meesha tigidada laga helayo, in macnaha video ahaan aan usoo fariisto oo janaalkayga aan soo fariisto waa rabay inaan sameeyo. Inkastoo haddana familkii oo intaa muddo aan kala maqneyn oo ay tahay inaan waqti siiyo aan ku mashquulay, saas ay tahay. Tigidada waxaa laga heli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, hotel Marxaba oo aan anigu deganahay iyo asxaabtayda oo ku yaala wadada Dabka, khaasatan Culu Tower qaybta moolka oo aad imaan doontaan, iyo nambarka uu wato saaxiibkay Abalinga oo aan Instagramkayga soo dhigay oo aad soo wici doontaan, halkaana tigidada aad ka heli doontaan. Aad iyo aad, lambarkana shaashada ayaan idin kugu soo qori doonaa oo aad markaasi aad kala xiriiri doontaan. Fanaani, showgaaga sidoo kale waxaa jirta inta badan baraha bulshada waxyaaba badan hadalhayeen badan oo la hadalhayo ah in uu dadka baraha bulshada ay sheegaya inuu saameyn uu ku yeesho kale Qamar Sugaani. Run ahaantii Najiibow, horta waxna dadku way isbarbar dhigaan, waxna waa wax aan macquul ahayn oo la isbarbar dhigi karin. Macnaha waxaan ka wadaa walaalkay Qamar Sugaani waa fanaan Soomaaliyeed, halkan hore show uu dhigtay, haddana show uu ku dhigan karaa oo qof bini'aadana oo maanta ka hor istaagayso haba yaraatay ma jirto. Dadka qaar ayaa waxay sameynayeen ayagoo saameyn ka raadinaya iyo in ay views ku helaan ayagoo isbarbar dhigay labada show oo weliba yiri CK wuxuu halkan u yimid in maaragtay Qamar Sugaani lagu xumeeyo iyo reer Muqdisho waa xun. Reer Muqdisho ayaa dad xun ah, macnaha intaa waxay ka guurayeen reer Muqdisho waa dad xun, CK bay keeneen, Qamar Sugaani baa lagu xumeynayay, wax noocaas dad meel lasoo fariistay oo views ku raadinaya waa aragnay. Balse arrinta jirta qof kasta wuu ogyahay, walaalkay Qamar Sugaani halkan markuu imanayay marka hore isagu show soo shaaciyay muu iman, sidaa maqlay wuxuu u yimid dana kale u gaar ah, magaaladana waa magaaladiisii. Maanta iyo beri iyo maalin kale ayuu ku dhigan karaa show, goor allaala goorta ay u noqoto, horeyna siduu show ugu dhigay. Ani waxay cid kastaba ogtahay oo social media ku xiran in muddo aan ku taamayay inaan Muqdisho imaado, weliba bilihii u dambeeyey aan dhigi karay, weliba bishan hadda aan ku jirno bilowgeedii, in aan soo dhigay sawir aniga oo safar ah una soo socdo Soomaaliya, meesha ahayd meeshaan ku guulayay muhiimadeeda inaan Soomaaliya usoo socdo. Waxaan soo maray Kenya in muusig aan soo sameystaan ugu talagalay tuurkayga ilaan Muqdisho keliya kuma eki, Baydhabo, Garoowe, Kismaayo, maadaama intaas ku sii marayo waxaan soo sameysanayay muusiga dhalinyarada ugu talagalay oo aan rabo in stage-ka ay kasoo baxaan badankooda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ayadoo marka la wada ogyahay in Muqdisho usoo socdo, mar hore inaan sheegay bil ka horba oo sawirada aan soo dhigayay oo liwada sugayay inaan soo socdo, lana sugayay meelo fara badan aan tegay oo showyo aan kusoo qabtay Malaysia, Turkey, Sweden, Greek, meelahaasoo dhan waxaa la dhihi jiray Nairobi naftirkeeda aan show ku qabtay. Markii aan imaado warsiikii Nairobi waa timid, maxaa noogu imaan laadahay Muqdisho oo weliba ay taageerahayga aad iyo aad iyo aad ugu fara badan yihiin dadka aniga ila socda ee idaawada. Run ahaantii marka hadda waxaan dhihi karaaba waa riyadii aan ku riyoonayay muddo fara badan in ay ii rumowdo. Run ahaantii walaalkay Qamar Sugaanina showgiisa waa la tegayaa, horeyna show Muqdisho ugu qabsaday, magaaladana waa magaaladiisii. Waxaa ka dareemaysaaba in magaalada magaaladiisa ay tahay, horeyna show ugu qabsaday ayadoo muddo badan kasoo wareegayna show ku qabsanayaa, waana la wada tegayaa. Waxaana jawaab siinayaa dadka ka dhigaya Muqdisho in ay tahay meel xun, Muqdisho in ay tahay gub waxaa ku cadeynaya. Qof kasta oo yimaada way soo dhaweysaa, qof kastoo halkan kasoo dega waa magaaladiisii. Qamar waa wiilkeenna, cid gaara oo Qamar maanta xumeynaysa haba yaraataa ma jirto. Muqdisho dhan baa u taagan, showgiisana waa la tegayaa, showyo kale uu ku qabsan doono xitaa waa la tegayaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka raba inay soo caan baxaan oo run ahaantii mar kastaba ka raadiya meel yar in ay intay soo fariistaan attention ka raadiyaan, ay dadka madaxa isku geliyaan ayagoo kaga gol leh bal magaca ay yeelatid. Run ahaantii waxaa wanaagsan haddii aad shacbiid raadinaysid in aad samaysid dadaal.
intaas waxaan u siinayaa kaliya dadka aan YouTube-ka uga soo horeeyay muddana aan ku jiro khibrad u leeyahay maadaama aad doonaysid in YouTube aad magac ku yeelatid kan kaa horeeya ixtiraam ka kaa dambeeya imaanayana soo dhaweey adigana ha isku diyin inaad waxaan kusoo cambaxda midda kale najiibow waa hadal badan ay kuu soo qatimee soomaalidu waxay baratay dislike si fiican soomaalidii waxaad ka horaxastaa dislike weerar badan marna jiray oo aadan la isku baabiyey mala jiri doontaba hadda inta laysku soo fariisto in ck intuu soo fariisto najiib isaga dhow commentiye waxaa soo baxay runta lasugushaydadaaba joogaba abukaatiyaal oo difaac horta soomaalida arrintaas aad iyo aad ugu mahadcelinaya maadaama micnaha intwar wallaahi inaan qabiil xitaa lagugu sacbinaynin haddii aad qof maalaayacni ugu dhegto kuwa adiga dadka kugu dhawaa waxay ku dhahayaan waaryahay deerunta aan kuu sheegnay meesha wax la imaw qofkaa ka dhamaw waraaad wax ma lagu sheegaa baadow yaa lagaa dareemin soomaalida in arrintaa ay fahmaan run ahaantii oo qofkii madadaalinaya ee u sacbiyaan kan isku dayayana in qof uu xagxagto ama uu ku dhowo inuu kusoo caanbaxayo oo hadda kusoo biiraya youtube ee runta u sheegayaan arrin wanaagsan waa xitaa aniga ay idaawanayaan ck familiga aniga ugu xiranay itaageera haddii maanta najiib tusaale aan meel usoo fariisto ii foorariya heesta ka sameynaba heesta soo socoto sharma boy sharma boy heesta isla qaadayno heestaadsoosoee ku jirtaaba suuqa waxaa soo galay ciyaal caandoon sixun udoon doondoon haddana waxay dahaanba waa goon run waay waxay isku dayayaan najiib oo qof wanaagsana inaa qof xun ka dhigaan waa aragtay walaalkay markii aniga dabataagi ay daba joogeen dadka ee dislike barteen ayaan meel intay soo fariistaan toos ii soo geli karin ayay waxay sameeyeen tiktokyo aniga aan lahayn inay samaystaan ay caayaan dadka ay jeclee dhahaan ck family ayuu waxun ka sheegay macnaha anigii waa qaban waayeen heer waxay gaareen dadka ay jeclaa in ay caayaan ee labadeena isku soo kaa jeediyaan hadhow oo lasa yihahdo ck qofiibu la soocay su-aalaan lada ck oo soo weeraray heblow aad iyo aad ck marka ma jirta adiga tiktok si gaaraad u leedahay oo la leeyahay ck tiktokgiis intaasuu leeyahay waa verified amaba intaas oo wuxuu leeyahay oo flow ah mobeelkaygaba tiktok uma degsano ciwaanna malihi horay mar asxaabteeda way igu sameeyeen waa lumiyey si fiican baswedkana waa iga lumay userkeygayuserka aan ku isticmaalayana mid kale kuma samaysan karay oo hore ugu samaystay haddana ma rab inaad samaysto haddee lacalla iga soo qabatana dadka inta soo istaago ayaan dhihi doonaa tiktok aan kusoo biiray la socda laakiin hadda waxaan u xaqiijinaysaa in ck ninka la yidhaahdo wax tiktok aynuusan lahayn aad iyo aad oo tiktok wax facebook official page ahna cumar kirish iyo laabta group oo waa hore aan isticmaali jiray iyo boqol iyo dhowr kun maraya ayaan leeyahay kaana wax ma soo dhigo facebook kale haddaa aragtaan anigu malihi oo mamarka qaar waxaa jira facebook inta badan dadkan laga samay celebrityga oo life laga soo dhigo kale muuqaal aro soo samayso laga soo dhigo amaba qoraal isaga soo dhigo laleeyahay maanta waxaan usan ii soo duceeyey aniga malihi facebookna ma isticmaalo tiktokna ma isticmaalo instagram iyo youtube iyo snapchatan ku arka instagramkaaga officialkana waa dabcan 400 iyo dhowr kun kamid midka usii dhaafay laga yaaba dad kale samaysteen instagram kale oo laantaama wuu jiraa mamarka qaar oo gafitaa samayn kara ama qof kale ku xadgudbi kara aad iyo aad sidaa daraaddeeda sida markaasi ck oo inoo sheegayba waxaa jira dad badan markaasi ay abuurayaan conflict amaba waxyaaba markaasi rabshado iyo dagaal oo ka dhex abuuraya inta badanna way dhacdaa qofka celebrityga inma marka qaar in la xagxagto amaba sidoo kale waxyaaba badan laga buubuuniyo oo ah dacayad loo geliyo magaalada oo ku saabsan in sumcadiisii hoos loo dhigo igaraan loqaada wataan kaa dhexgalo ck markii turki uu tagaayey ama malaysiya uu tagaayey ama greek uu tagaayey run ahaantii gurigiisa ma ahayn dadka u tagaayana waa dad soomaaliya un ka tegey oo isaga la mida oo meelaha jooga bal qiyaas ck dadka isaga uu deegaan ahaan meesha uu degan yahay xuduntuusa ku duugan tahay ee taageera ee jooga oo maanta uu u yimi ma jiraa qof ka hor istaagi karaan ilaahay ahayn suuqa waxaa soo galay ciyaal caandoon sixin udoon doondoon haddana waxay dhahaanba waa goon stagekaa noo balan haduu ilahaa laga noqdo wayahay heestaas waa heesta ee camin soon oo dabcan dhawaanaad ka daabateen youtube-ka king ck wayna soo socotaa isagii sidoo kale alfanaan sharma boy
هست هبين كلا كاس لو قصة بندق دونا هبين كلا واحد بدن عصوص إيه هسه كلا وليه هسه كلا بدن ما برادك كين عراش هسه أصل صوب يدنا سيف يعني الشرم بوي وحام في له هسه هسه كلا ما يسوس حتى ها هسه كلا ما يسوس حتى أديات أديات إيه هسه كلا بدن أو كينج سيك كيو كوسو سمي كوبا كلا حمر وكوسو مي أو هبين كاس صدق كلا كلا قصة بندق دونا المرك لقى صوت كشرم بوي يصدق كلا كين عراش وحاج رح يدق كلا أو رير مقدشة واللقعة السوم عادي معناه وبارك الاسكوي معناه ذا ما مد باعري وحن عري قف كست أو فنان أو مجال ذا عندكين أديات معناه صوت كين عراش يشرم بوي عن وصو دري باركة سبعان وحي يراعي دونان إن شاء الله سان رجينا يبردبو وحي يراعي دونان قروي وحي يراعي دونان كسمايو وحي كمي ديهين توركيغا واتوركا او تكسو ويغس قرار دالك ادي اد تا اي داتك او قدوينيهين مادام صاحب اشكو دو انهاي تاسا كنت اني كدوين ادان لكن مركي اي نقطة شوغا مقدشو خوف كستا او حتى هالي سوق هذي واشوغا يا سلام كاني واشوغيني وهبينكي كينج سيكي وهبينكي رير سيكي فاميليس طبعاً وحافلة يا هبينكا سدبعاً لو ما كل هاري دونا هذا سدنا كأرك يا تلفونكا أذك الله صو وعي دي جي أبلينج لين عصو دبنت وقابل سي هاي هذا صو وعدنا إذا كمر كاس سوا عدي عدي فنان ها تاعتا ها أو تالنت الله يدهاي أما بقى وحكى لتالنت الله يدهاي عد إصلاح المجال إذا وين وكسر لحموق لا سنتهاي أما بقى ويركو هسا المجال إذا وين سدعان هبينكا جانس كويا عديا إمادي جودي واحد جوجا baratakoolka stageka adiga iyo qalabka iyo nidaamka soo soconaya baqabilsan insha Allah waqti dheer oo habeenkaas u dhanaaysanaa hadaba waxaan janis u siin doonaa haduu Ilaahay raali ka noqdo qof Allah la qofki talent u leh oo raba meesha inuu wax ku soo bandhigo habeenkaas ka faa'iideeso heesis noo diyaar sagara hadda duu yahay hadda fanaan hadda soo baxaya waxa janis loo siinayaa habeenka in bandhigiisa uu sameeyo oo habeenki reer rapper oo dhan oo habeenki rableeda adiga dabcan waxa jira fanaaniin daayir oo freestyle leh oo dhinaca markay maadaa heesaha raabka oo iyagana markaas talentiyo halka habeenka aad ku arki doontaan youtuberada dhamaan reer Muqdisho halka markay maadaan aad ku arki doontaan dhinaca baraha bulshada marka la soo CK markii CK la yiraahdo reaction kiisu ku guda jiro magaaladan dhalinyaro fara badan oo cusub oo waxa jiro reaction kiiga run ahaanti aan ku garab istaagay ninka markuu cusub yahay marka garab istaagtid run ahaanti wax weyn aan u qabtay waxa jira rag fara badan oo meeshaan degan oo markay fanka ku cusbaayeen reaction ka markaa ka bixinay aniga wax kala kama dhigine waxay ahaayeen oo baan sheegay ma xaqirin intaana waxa laga helaa qof qalbi wanaagsan habeenka run ahaanti aniga meeshan ka hor shuyaan soo qabtay heesa intan ka yar anoo heesta sida stage loo shitay ma sheegayo oo waqti dheer dadka loo la qaato ayadoon iga ahayn fanaaniin badan oo raadina waxaan ku leeyahay CK wakii intuu soo fariisto reaction si qalbi wanaagsan kaaga bixin jiray showgana waa showgi hadii aad hami leedahay aad ku soo bandhigi lahayd warka waa xiriir aadi aad habeenkaas dabcan waxaan qadow tahabeen loo kala kici doono dhamaantina markaas waxa soo gaari doontaan dhinaca iyo halka kugu tala galay tahay guriga samo goobtu ka dhacay showga waxaan ku wargelinaa dad waxa jira dabcan oo aan ka soo gaari karin ticket xitaa in soo gaaran habeenkaas xitaa albaabka waa lagu qabay yadan waa arun waa muhiimad ugu weynayd baruun aanta aan loobay hadii ay kugu fogtahay meesha tigidhada aan ku bixinayno marhaba hotel wadada dabka saaran culuu tower hadii ay ka fogtahay oo laba mar inuu qarashka baxa adiidan tahay habeenka shuu albaabka tigidku waa keleysa hadii aad awoodid inaa imaadidna waad imaaneysa aniga abalinga marba ki janis ku helo insha Allah tigidkaaga waa heli doonta waaye سيكا قبدان سو غارني سيكا عيال حمراء هيد عيال حمر يا كسي هيد عيال حمر مركه لا يها وحوا رونتا وا قبل ميلو حافظ حافظ او شدان نيو اني رير حلوداغا اها مركه هوره ادي مركه دم رير مدينه سو نوقدي لبا حافظ اني اي شدان سفيعان رير حلوداغ نو سو اها مركه دم رير مدينه او الا هدا انا ادي اد لكن لو ده حافظات مركه لكلا لكلا قادو حافظ اوغو بدن سامنت كوغو بدن كوغو ريبتاي saaxiibada ugu badan aad ku yilatay xafadeed Haloodag Haloodag ha because Haloodag waxa imaaday ba aniga oo gurguurinaaya aadiyad waxaan ku soo gaaray run ahaanti teenager aadiyad saaxiibada ugu badan meesha ku yeeshay waa meeshaas meesha iskuulkeega dugsiga dhex dugsiga oo saa ku soo dhameeyay waa meeshaas aadiyad
مدينة عمر كريشي وبحيم حقوقها صراحة إذا نفتر كذا مشر يرو من أنتي أصحاب بدن أخويا شيء مقع عمر كريش ماشي وكسوب بحواي كتفي عن ويا كريش وحقوق بحلاقين عمر كريش وحقوق عمر كريش وحقوق بحيم كوشي عمر كريش وحقوق بحلي الصبح نن انت عنك السلامة يا مانوس اللي يرادو بلاي ستيشن والله هنكون مدي دالنجري زي بعان ايا واحد عضي أنت بدن أنا جا أوجو جري وما دام بلاكسي أنك سوق حنا مدينة إيماني حافظ عوسب هاي جوابها لقوم مدي دالة بلاي ستيشن هاي ما جرنا ما دام ماشى سكون صاحبني أنت بدن حتى جوبتي سنة وهنجري وحاط على الصبح على سي أقرأ أباهنا كدي بحولها نيهو مرك أسرع حاصل الله أقرأ أنت بدن ونسوق هذا جري مر أنا جوري سوق هذا جري وحير نيهو بح قرأ نسوقه وأنا في جواي بس نكع مرك وحيري قرعنا وسوقات مدينه حاسي وحاس اي نقايد حين واتقنا وملينا نقايد عن مدينه كهواحي حين انت كبعدي نكي و هو يتري و هو يتري و هو كسودري و عن بعين و حس عمل و كسودري صح ما عائله قروح بنادي جقن كو هاندا عن بعين انا رباب عن بعين تاع علولي مع المرق هذا و اي و جق و عن جارك و دحجرت اي و سو قاداي علوليديسا او سو ودي بلاي ستيشن جيم كمش لو غديلا كان حق مره كبر ما فرين بعد حق لو كفرتو حق ان صار ني كان عيار حفالتن لها وسوتي اسغ لفتركيس و ديلا سي فعال كدب عباره مش كداني وا قراعده وا كداني قراعده سو قبطا ماغنانو باسنا مركي داد و فريسن اي موغت هذه هي وا فريسه تو فري روحان ما هواني او كريسمس كانو كانو يرينو كريسمس كا تايم عا عمل عيالكي مد كميدا الى دبا قال مركي سي فعال مغعي مغعي على اسكو فيرو وهي سلام يلا دبا قال انا مركه حقوق مقع وانا عبرت بركاسه انت كسلام هيا رمضان هذا مال اسكو ما شيغنو صح عمر كريش عمر كريش لح ساعه دورنمو الا تتوسع انت لا يغيره صح مقع فير ايك فير فير قال سعودي فير ايك لا جيت انا اسي صح هي كبعدي مغالده نمد عمر كريش مغالده ما اسكيل قرتها مسكيل قرتها مقع جاي قال سومالد يجعلين خوف منكم مقع دبسده اه يجعلين كبعد مقعي وا لي قروح قروح علي دغه واقات عمر كريش ساس كو ماضر كريش ساس كو ماضي ددك قارس دهاين ام عمر كريش غو بخاي فيلم كي كريش او كلي او هيرت كوركشن ودي وات هاي ان ادبو ماركا انو ما دلينا كينج سي كي ادو ما سنت هاي ان دمانا ددك كلي هدانا داباني وخا كو ورغلينا فنان كينج سي كي دبعا هبينكا اني تاي كودا بيشا او اي سو غليسو هبين قميص جمعه اي سو غليسو وانا مالن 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 قميص سبين جمعه يسو جلس ومالن قميص جمعه يسو جلس طبعا انت بدن دك وكي جامعه دغني كي سكول دغني كي شغله وقتي هو ان شاء الله صحيتها ما انت مركا سنه هول ديغا هذيك يا انه بلنا يغريسمو لمبركا يا نغ سوبي كتان نود بلي